waxay productigu ugu horeeyay ee oog suuqa geyso waxay ahayd July 2016 waana first industry oo collapse-ka kadib central government-ka kadib bilaabatay waxyaabaha soo saarto specialized-ka ay ku tahay waxa kamid ah set yogurt ka mid ah waxa kale oo kamid ah drinking yogurt waxa kale oo kamid ah white cheese ka mid ah waxa kale oo kamid ah pizza cheese ka mid ah warshada sidoo kale waxay horumar ka sameysay in badan dhanka quality-ga ayadoo markasta ay saareysay awooda in ay soo saarto wax quality leh oo caafimaadkan u wanaagsan challenge badan oo soo wajahay wajira challenge-kaas waxa kamid ah korontada dalkood laga warhaayo inay tahay koronto oo private ah oo markaas qaali iska ah waxa kamid ah suuqiba dadkiiba inaysan aqoonin yogurt-ka naftirkiisa wax loo jeedo oo awareness in la sameeyo oo dadka markaas laga wacyi geliyo oo markaas dadkii la baro geel waxyaabaha ay support gareysay waxa kamid ah ila ay dhowr qalab oo ay kamid yihiin qolka qaboojiyaha waxyaabaha ay support gareysay waxa kamid ah homogenizer wax loo yaqaano oo caanaha iyo markii la isku qaso iyo sokorta iyo lagu daro si aysan u kala bixin oo awl hore aanan haysan jirin geel waxyaabaha ay nagu saacday waxa ka tirsanayd incubator room qolka lagu khamiiriyo ama fermentation ka lagu la sameeyo yogurt-ka awl hore qaboojiyaal yar yar haysan jirnay laakiin markii aan siisay qaboojiye weyn waxa awood u yeelanay meeshii aan soo saar jirnay 200 oo litir ama 200 darsin iyo aan soo saar jirnay inaan soo saarno ilaa iyo 1000 litir 2000 awood aan u yeelanay 2000 oo litir inaan soo saarno suuqeenina hal mar shan laab kor u baxo sababtoo qol qaboojiye ugu filan oo qabow dhameystiran leh aa ka helna dhankaas dhanka kale waxyaabaha aa ka helnay waxaa ka mid ah homogenizer caanaheena awal hore waxay lahaan jireen kala go'go'o meel inay sabiibax ahayn waxyaabaha ayna siiyeen in wixii homogenized ay ka dhigeen waqti badan iyo koronto badana waxaa noogu bixi jirtay inaan qaboojino iyo biyo badan laakiin mashiin loo yaqaano industrial jailer oo warshadaha loogu talagalay qalab warshadaha in biyaha iyo caanaha iyo cabitaanada lagu qaboojiyo loogu talagalay si degdeg u qaboojinaya nasiyeen 1000 litir oo caana waxay hadda awood u leenahay inaan ku qaboojino 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo inta u dhaxaysa awal horena naga qaadan jirtay ilaa 2 saacadood inaan ku qaboojino waxyaabahaas dhan marka waxay naga saaciday in oo product nidaamsan oo qaboogii loogu talagalay standard-ka caalamka waafaqsan inaan soo saarno taasna waxay kaliftay suuqa iyo waxyaabahaas ee inuu kor u kaco tusaale markii aan ka hadalno intii geel alaabta aysan nasiin badeecadeena anaga waxaa iibin jirnay maalintii 60 darsin 70 darsin halka maanta aan ku tashanayno minimumka aan iibinna ay tahay 300 oo darsin inaan iibinno 3600 oo biis maalintii inaan iibinno taasna waxaa sababay waxa waaye facilities-ka ee noo fududeysay geel marka taas waxa waaye profit-ka shirkadda oo 3 mar iyo sales-ka shirkadda 3 mar oo islaba laabay waxaa halkaas ka dhalatay in mashiin walba ay keeneen ay u baahdo shaqaale gooni ah waxaa shaqaaleysiinay ilaa iyo 15 qof ka badanaa shaqaaleysiinay guud ahaan meesha shaqaaleheen uu ahaan jiray 11 qof hadeertaaneeta 32 qof uu marayaa 32 qof qolooyinka suuqa iyo waxaas markii lagu daro ilaa 33 qof hadda og u shaqeysa waxaas dhan waxaa waaye waxyaabaha ee geel laga saacday qayb ay ka tahay oo qayb weyn ka tahay in markaad adiga ku fikirtid inaad soo saartid aad ba u wanaagsanaanaysaa fursad jirtana waaye warshadaha in laga faa'iidaysto.